في صدورنا بمجرد وقلوبنا بمجرد رؤيتهم. لقد كانت أساتذتنا رمزا للوفاء والمحبة والإخلاص، همسات ألم تبثها قلوبنا ودموع حزن تذرفها أعيننا. إلى من أضاءوا دروبنا وآنسوا أيامنا، إلى من عشنا معهم أجمل وأسعد لحظات حياتنا. وقبل الختام لا يسعني إلا أن أقدم نصيحة أخوية لإخوان الطلاب. إخوان الطلاب، إن المجتمع والأمة والوطن بحاجة ماسة إلى شاب يقدم دينه ووطنه. إخوان الطلاب، إن المجتمع والوطن بحاجة إلى الشهادات العالية والتخصصات العلمية. فكن صاحب نفس قوية وصاحب نفس تواقة وهمة عالية. الحمد لله الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم. الحمد لله الذي هدانا لنور الإسلام وأرشدنا لطريق العلم والإيمان. وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الفرد، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب سعيكم وممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا، ونسأل الله تعالى الذي جمعنا لهذا الوقت السعيد أن يجمعنا في الآخرة مع سيد الدعاء وإمام النبيين المصطفى الصادق، إنه ولي ذلك والقادر عليه. آباءنا المعلمين، إدارة المعهد، والدينا الأعزاء، ضيوفنا الكرام، إخواننا الطلاب، أولاً السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ضيوفنا الكرام، شرف لنا أن نرحب بكم في هذا اليوم والذي نحصد فيه ثمرات أعوام مضت من الدراسة. وفي هذا اليوم الذي نودع فيه معهد الفرقان، منبع العلوم، هذا المسرح العلمي حفظه الله من جميع الشرور. لقد فعلنا ما نقدر عليه من أجل الوصول لمنصة التخرج، ونحن فخورين بأنفسنا وبكل من وقف بجانبنا، ولكننا لم نحقق النجاح وحدنا. الكثير منكم قد ساعدنا، لقد ساعدنا الآباء والأمهات والأهل جميعا في توفير البيئة المناسبة التي صلى الله عليه وسلم si aan uga dheeraano gafafkii umadihii inaga horeeyay sawaabkoodi iyo wanaagoodina ula nimaadno in aan la soo baxno oo aan barano namaadirtii iyo qudwaadkii umadihii soo maray islaamka haday tahay hoggaan qaado intaba waxa kaloo naga rabaa inaan tarkiisuna ama wadiirada saarno xasiilada dhabta ah ee laga soo dhambalan karo cibarka iyo duruusta ku jirta taariikhda hadii aan taaluminana waxaan dayacaynaa wax badan oo ay tahay inaan kaga dayano waxa allana waxa uu ku leeyahay quraankiisa laqad kaana fii qasasihim cibratun liuli lalbaab marka iqwa waa sababta qur-aanku uu noqday maliidu lqisas ilaa culimmadu ay dhahaan saddex meelood oo meel qur-aanku waa qisas sababtuna waa atarbiya maxaa yeelay umamka waxa lagu tarbiyadeeyo usluubka ugu xeesha dheer waa qisaska iyo taariikhdu aada loo daraaseeyo sidoo kale dadkan la rabaa inay ummadda ku hogaamiyan inay xambaaraan cilmiga sharciga ummaddana ku hogaamiyaan waxaa laga rabaa inay yihiin dad thiqlu lmawaahib siyaadatu lqibraat waaltajaarub dad mawaahibtooda sofeeya qibraadkooda iyo tijaarubtoodana sii kordhiya maxaa yeelay insaanku cumrigiisu waa uu dheer yahay wax insaanku cumrigiisu waa uu dheer yahay waxa uu hamigiisuna waa insaanku cumrigiisu waa uu dheer yahay uu gaaban yahay waxa uu socdana ma lahan marka waxaan isku baranaynaa inaan noqono dad waxaan ay baranayaan ku sifaysnaada imaamu ibnu qutayba imaamu qadiibu ahlu sunna waaljamaaca markii uu ka hadlayay ama uu isbarbardhigayay ardaygii horey iyo ardayga maanta jooga waxa uu leeyahay wa kaana daalibu lcilmi fii maa madaa yasmacu liyaclam wayaclam liyacmal wayatafaqahu fi ddiin illaahi liyantafica wayanfac faqad saara daalibu lcilmi alaan yasmac liyajmac wayajmac liyudkar wayaxfad liyuqaalibu wayafqar labadii arday ee markaa joogay buu isbarbardhigo waxa uu yidhi
arday waxa uu ahaa ardaygii hore mid cilmiga dhigaysta si uu u barto, mid ogaada si uu ugu dhaqmo, mid fahmo si uu u anfaco. Laakiin ka maanta jooga cilmiga waa uu maqlaa si uu u aruuriyo, waa uu aruuriyaa si loo sheego, waa uu xiftiyaa si uu doodaha uga qaalib noqdo, dadka uguna faano. Marka ikhwaani fillaah, taas baan rabnaa inaan ka dheeraano. Saad la wada socotaanba ninkii indhisay ama ixtiraaqay leerka waxaa la oran jiray Thomas Alva Edison. Ninkaas hamigii ku jiray wuxuu ahaa inuu dunida habeenkii u beddelo maalin. Waa uu ku guulaystay, laakiin kuma uusan guulaysan qabrigiisa inuu iftiimiyo, sababaya isagoo gaala buu dhintay. Macahaada cilmu sharci, taas waa uu kasii xeeleer yahay. Dadka la rabaa inay xambaaraan risaalada waa dad la rabo inay ka muuqato oo ahwaa masaalixdana gaara intaba aan lahayn ilaahay dartiina ay ka tahay. Rasuulkuna waa tulaa xadiis uu ka warinayay Abu Imaamatu Albaahiliya: ina allaha laa yuqbalu min alcamali ilaa maa kaana qaalisan waftuqiya bihi wajhuhu, ilaahayna ma aqbala camal aan ka ahayn dartii. Marka ikhwaani, mar kastana alla wuxuu inoo sheeg qofka muslimka waxaa la rabaa inuu ku tamasilo sida qowlkii uu shaacirku lahaa: falaytaka taxluu walxayaatu mariiratun walaytaka tardaa walaanaamu qidaabun walayta aladii baynii wa baynaka caamirun. Marka ilaahayna wuxuu inoo sheegay qof mar kasta in dadka noocaas ay helayaan aakhiro: tilka daaru alaakhiratu najcaluha liladiina laa yuriiduuna culuwan fi lardi walaa fisaada. Sidoo kale waxaan laga rabaa inuu qalbigeenu ku wasaqoobin macaasiga madadaalka adduunyada oo aysan inasirin nolosha dhalanteedka adduunyada markasta aan xasuusnaano geerida. Ibnu Khurdum waxa uu ku soo guuriyaa kutubkiisa Muqadimada arrin aad u cajiib leh. Waxa uu kaga waramayaa waxa ummadaha dibdhaca iyo burburka ku u horseeda inay ka mid tahay tarafka iyo raaxada adduunyo aad loogu xeel dheeraado. Maantana saad u jeedaanba waxaa inoo dheer tiknolojiyad noocba nooca, taasina waxay keenaysaa in adduunyada dulsaarnaashaheeda wax qiimo leh aysan nala yeelan, sawaaya kagama aynan faa'iidaysan sidii loogu talagalay. Ikhwaani, waxaan isku buraarujinaynaa ama isu dardaarmaynaa inaan noqono dhalinyar midaysan, gacmaha isqabsata, waddankooda waxna ku soo kordhin kara, waxna ka bedeli kara. Waxaa la dhahaa gaalada: mahma wujida baynahum attabaacud waattanaaqud waattabaayun idaa waajaha alislaamu waaxada sufuufuhum wanassuu fii maa baynahum kamaa fii waaqicina yowmina haada itixaadu luroba waumamu lmutaxida wabaqaaya shuuciya kulluhum asbaxuu jabhatan waaxida didda almuslimiin khaasatan idaa qawiya shawkata addiin wacaza jaanibuhu. Idan goormaan caqliyaysanaynaa markuu allahina leeyahay: laa ya'luunakum qabaalan wadduu maa canidtum qad badat albaqdaa'u min afwaahihim wamaa tukfii suduuruhum akbar qad bayannaa lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Waxaan isku baranaynaa qof kastoo halkan fadhiyo inuu ku fekero qofka keliya ee bulshadiisu ku taamayso inuu noqdo dhan walbaba, hadday tahay cilmi sharci ah iyo hadday tahay cilmi maadiba. Sidoo kale waxaan ku soo qatimayaa intaa ikhwaani, haddii aan xaqiiqada iska indhatirno oo aan indhaha ka lalino, waxaan noqonaynaa dad geedigii ay wadeen meel maran ku furay, ummaduna ay ku hungoobday. Walciyaadu billaah, taas baan isku barinaynaa. Haakadaa intaha kalimatii. Washukran lakum calaa xusni istimaacikum. Akhiiran usiikum bitaqwa allaahi watuubuu ila allaahi qabla fawaat haada wamaa kaana min tawfiiqi famin allaahi waxda wamaa kaana min qada'in aw sahwin aw nisyaan.